مناسبتان او اهيد ميد خيريه تبرعاتنا لوغو اورورناي دكتوركا عرورته اي محمد آدم شيخ او دكتور عرورته عافيمادينتودا اقون دروسن اول اي غارهان خوغا سارا عرورته ودنو دلولو سيبا كوان اود قلا اولهين ان عرورتودا اي او ديران ودمدا ديبدا سي لوغو سو دويو او قالينا لوغو سميهو مروه مدحوينه جمهوريه سوماليلاند مروه امين ورد شيخ محمد شيرد او سو اغاسينتي برامجكان سمافالكا اي عرورتاسي لوغو غرغاراي ايا وخا kala qayb galay masuuliyinka kala sooday golayaasha qaranka sida baarlamaanka golaha wasiirada madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda safarada dalka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliland ganacsato siyaasi shirkadaha hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga xawaaladaha iyo guud ahaan dadka aadka u ladan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay barnaamijkaasi tabaruucaadka ugu horeen waxa hablaadaasi ka hadlay maamulka iyo dhaqaatiirta kala duwan ee ka hawlgala cusbitaalka ka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh kuwaas oo dhamaantood ku dheeraday habka iyo hanaanka uu shaqeeyo isbitaalkaasi waxaana istuul taageen sida loogu baahan yahay daryeelka caruurta ku soo dhalata xanuunadaasi mayrka caasimada Hargeysa gaasimaha isbitaalka Hargeysa Xildhibaan Cabdiqaadir Indheendo oo iyaguna ka hadlayn ayaa cadeeyay kaalmaha ay ka qaadan doonaan tabaruucadkaasi wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa soo jeediyay talooyin wax ku ool ah oo kor loogu qaadaya lacagaha loogu deeqay isbitaalkaasi halka wasiirka wasaaradda diinta iyo qafti ee Soomaaliland uu isna madasha ugu duceeyay cid kasoo wax ku darsatay tabaruucadkaasi loogu gargaarayo caruurta lagu daweeyay isbitaalka Maxamed Aadan Sheekh wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Saliban Ciise Axmed Xagle toosi ayaa ka waramay faa'iidada uu isbitaalkaasi dalka u leeyahay iyo tirada caruurta ee lagu daweeyo waxaanu halkaas uga mahadceliyay marwada madaxweynaha Soomaaliland waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadcelinayaa dhowrka oo runtii aad iyo aad u mahadcelinaysaa wasaaradda caafimaadka ku xiran ee wax badan oo qabatay xafladda baahda ee ka shaqaysay waqti badan gelisay kuna guuleysatay lacagtii aynu isbitaalka u doorinay iyo ka badanbay inay ka soo baxdo waa inaan ka hadli isbitaalkaas maalintii sideetan ayaa oo bilaash ugu dhaweeyo ayaa arkaa wiikii waa in ka badan shan boqol bishii waa in ka badan laba kun oo bilaash dawladooda iyo nafaqadooda iyo aragtidooda iyo jiifkooda midna lacag lagama qaado marwa aamina warad sheekh maxamed jirde marwada madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo iyadu soo qaban qaabisay kulankaasi khayrka ayaa u mahadcelisay cid kastoo wax ku darsatay tabaruucadkaasi wixii aadna ku filaynay wax ka weyn oo farxad leh halka nooga soo baxay soomaaliland waa lagu ogaa waxa ilaahay inoo barakeeyay ee nabadgelyada inoo siiyey ee horumarka inoo siiyeyna waxa weeye caawimada inuu is caawino sadaqada aynu la baxno dadkeenna inta danyarta ah oo aynu had iyo jeer caawimo la barbar taaganay innaga reer Soomaaliland waxa laynagu yaqaanaa markaynu isku tashanno markaynu u baahnay inaynu wax ururino hadday wadooyin yihiin hadday iskuullo yihiin hadday madrasada yihiin hadday danyar wax loo wada yihiin hadday cusbitaalo yihiin aynu isku tashanno aynu wax qabsanno ilaahayna taasaynu ku gargaaraa intiina halkan joogta caawana waxaan leeyahay halkaa wixii abdixiseen ka soo saarteen ilaahay wuxuu ka baryayaa inuu wax ka fiican oo wax ka badan idinku bedelo waxaan ayaamahan u dambaysay saddex dhallinyaro ah oo firfircoon ayaa aad iila shaqaynayay daktar Khadra Ibraahim Xaaji Maxamed Cabdifariid geesta kale marwada madaxweynaha Soomaaliland ayaa si qoto dheer u sharaxday muhiimadda uu isbitaalkaasi ugu fadhiyo caruurta Soomaaliland iyo sida ay markaas uga warwarto caruurtaasi sidii loo daryeeli lahaa anigu waxaan ahay hooyo waxaan ahay ayeeyo waxaan u nugulay had iyo jeer caruurta yaryar kulligeenna runtii waa inuu waajibinayo caruurta yaryar u nugulaano haddaynu eegno dalalka horumaray magaalo aan cusbatal caruurta u khaasa lahayni ma jirto cusbitaaladii kale alxamdulilaahi rabbil caalamiin wax brimata iyo wax dawladdu leedayba waynu haysanaa way noo shaqeeyaan cusbatalkan caruurta
sababto waa special khaas weeye taqweyn iyo taageero go'ni ay nooga baahan yahay dawladda talyaaniga aadan u maqaya iyo hay'adaha iyo asxaabti maxamed aadan ee uu aanu sii wada caawa arrinta halka ka dhashay ee ka dhalatay iyadana way noo godlinaysaayo dad iyaguna wax ku darsanaya oo iyaguna appreciate garaya waxa loo qabanayo ayay u muuqanaynaa waxaan qabaa intay tari lahaayeen inay laba laabayaan iyaguna marwada madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland marwa aaminwarre sheekh maxamed jidda ayaa inkayri saacad barkeed waxa ay goobtaasi kaga dhawaaqday lacagtii loogu yaboohay cisbitaalkaasi oo dhammayd $282,000 oo ay iska ururiyeen guud ahaanba dadkii ka qayb galay xafladaasi halka dadka qaarna ay khadka isgaarsiinta iyo telefoonka ay kaga qayb qaadanayeen kuna dhawaaqeen qof kastaba inta uu bixinayo lacagtii markii la isku daray waxay maraysaa $288,000. Gabagabadii mas-uuliyiinta ka howlgala cisbitaalkaasi ayaa waxay abaalmarin ay guddoonsiiyeen marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland halka marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay iyaduna abaalmarin guddoonsiisay dhaqtar ka howlgala cisbitaalkaasi oo u dhashay dalka Talyaaniga.